Hurba hoyga tababarka injineerada mustaqbalka naga soo booqo hurba.com podcastigaana ku soo dhawaa qaybtiisa toddobaad. Maanta waxaan uga hadlaynaa waa maxay digital literacy iyo waxa ay muhiim u tahay dunida maanta. Yaas u baahan digitally literate inuu noqdo macalin walba waa og yahay muhiimadda ay u leedahay ardaydiisa in uu yahay ardaygu qof waxna akhri kara waxna qori kara. Qofka aan waxna qori karin waxna akhri karin waxaa loo yaqaanaa illiterate. Qof aan waxba qorin waxna akhrin waa illiterate. Qofkaas dib ayay ku noqonaysaa siduu horumar uga gaari lahaa noloshiisa, maxaa yeelay bulshada oo qofkaasu ku dhex nool yahay kuma dhex barbaari karo. Maxaa yeelay qof aan waxba akhrin waxna qorin dib ayay ku tahay horumar inuu sameeyaa. Dunidu waxay noqotay mid ka tagtay warqad iyo qalin xirfadeedii, oo ardayga maanta jira waxaa laga rabaa inuu yahay digitally literate ama uu yahay qof yaqaana sida loo isticmaalo kombiyuutarka. Waa maxay digital literacy? Haddaan qeexo, digital literacy waa aqoonta sida wax looga raadsado, looga raad raaco, looga helo, lala wadaago, lagu sameeyo cilmi baaris adoo isticmaalaya information technology iyo internetka. Xirfadda digital literacy barashadeedu waa laga maarmaan si aad horumar uga gaadho dunida maanta jidda. Wargeysyada maanta daabacaadoodu way sii dhimanaysaa, oo waxaa bedelay digital wargeys ah oo lagu diyaariyey websiteka si akhristayaashu u soo booqdaan websitekaas wargeysku uu leeyahay, ayna uga maarmaan wadista warqado aan waaga cusub la socon. Digital literacy waxaa u baahan professorka weli aaminsan in jeesto cad iyo sabuurad madow kaliya wax lagu baran karo. Professorku hadduu yahay digitally literate qof ah, wuxuu ardaydiisa ku baraarujin karaa qaabka cusub ee wax loo barto dunida maanta, oo ah inuu layliga ardaydiisa uu u diray ay ugu soo diraan si digital ah, ugana shaqeeyo si digital ah. Jawaabta iyo talooyinka layligana uu u dhex dhigo websiteka jaamacadda oo markaa wax ka baro asagu, ardayda oo dhanna ay ka faa'iideystaan, enerji badanna uu dhaqaaleeyo, intuu kali ula kulmi lahaa arday walba, talo iyo jawaabna sii lahaa arday walba. Ardayda maanta jirta waxay garanayaan isticmaalka tiknolojiyada sida tabletska iyo smartphone-ka iyo kombiyuutarada ayagoo gurigooda jooga. Ayayba ardaydu waxay badanaa galaan websiteyada ayagoo isticmaalaya kombiyuutarkooda, sawirro ayay la wadaagaan dadka saaxiibada ay ku yihiin mareegaha lagu xantamo loo yaqaano warbaahinta bulshada ama social media, ama sida sheekh Google wax looga raadsado ayay garanayaan. Hase yeeshee, xirfadda digital literacy intaa waa ka badan tahay. Wax walba oo internetka ku jira ma ahan wax la isku halleyn karo marka aad u raadinayso jawaab su'aalaad qabto. Sidaa darteed ayaa qofka digitally literate-ka ahi waxa uu kala sooci karaa macluumaadka internetka ku jira kuwooda been abuurka ah iyo kuwooda ku salaysan cilmi iyo aqoon. Qarniga 21-aad, xirfadda digital literacy waa lama huraan. Macallimiinta maanta qaarkood waxay baraan ardaydooda sida loo helo qoraayaasha buugaagta ay wax ka barayaan magacyadooda, iyo taariikhdii ay daabaceen buugga si ardaygu u helo xog sugan oo isku halleyn karo. Ardayga ah digitally literate wuxuu kala saari karaa nuucyada websiteyadu u kala baxaan, sida websiteka ah .com wuxuu ardaygaasu og yahay in websitekan loo diyaariyo ganacsi ama dagaar ah. Websiteka ah .edu ama .education wuxuu og yahay ardayga digitally literate-ka ah in websitekan ay leedahay hay'ad waxbarasho sida jaamacad iyo college iyo iskuulada sida gaarka loo leeyahay. Qofka digitally literate-ka ahi wuxuu naftiisa iyo intuu mas'uulka ka yahay kula talin karaa faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay internetku, oo wax walbo internetka dhex yaala ma ahan wax fiican. Qayb fiicanna waa leeyahay internetku, qayb shar ahna waa leeyahay aad u xun. Marka shar iyo khayrba waa kulansaday caalamka maanta oo digitalka ahi. Marka inaad ogtahay sida la iskaga ilaaliya waa xirfad loo baahan yahay. Teknolojiyadu waxay noqotay qayb ka mid ah nolosha maanta, sidaa darteed in aad tahay qof yaqaana cilmiga kombiyuutarka aasaaskiisa waa waxa aan ula jeedo digitally literate inaad tahay. Horumarkaaga ayaa ku xiran
dhan walba, ha noqoto dhanka shakhsiyeed ama ha noqoto dhanka shaqo, personal iyo professional ba. Waad ku mahadsantihiin dhageysigiina iyo sida sharafta leh oo dhagihiina ii amaahiseen. Ku soo dhawaada mar kale hurba.com, yaa laga hor daawan YouTube-ka waxaan soo dhigno, ku tixnaaw Twitter-keenna, Instagram-ka naga indhe-indhe, LinkedIn-kana naga la soco, Facebook-kana fariin noogu reeb adoo booqanaya boggeena aan ku leenahay Facebook-ka Hurbad Institute of Technology. Habeen wanaagsan.